dagaal culus ayaa haatan waxa uu ka soconayaa degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaana dagaalkan u dhaxeeya ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada dalka deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab kuwaasi oo muddooyinkii la soo dhaafay ku sugnaa degmadaasi waxaana la sheegay in ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee dhowr jaha ay ka weerareen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa Masaajid Cali Guduud labada dhinac ayaan halkaas in muddo isku dagaalayay ayadoo ilaa iyo haatan rasaasta laga maqlayo qaybo ka mid ah Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa laga soo xiganayaa in ay gudaha u galeen Masaajid Cali Guduud ayagoo doonaya halkaas in ay gebihaanba ka saaraan kooxda Al-Shabaab ka tirsan ee muddooyinkii la soo dhaafay halkaas saldhigatay ma cadda ilaa iyo haatan qasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi ka dhashay cid xaqiijin karta hase yeeshee ila dadka deegaanka ah iyo saraakiisha militariga oo warbaahintu ay xiganayso waxa ay sheegayaan in ay gudaha degmada Masaajid Cali Guduud ay galeen sidoo kalena ay wadaan baaritaano miinooyin ay kaga cabsi qabaan in kooxdu gelisay gudaha magaaladaasi waxayna sheegeen in dib warbaahinta kaga faahfaahin doonaan xogta dagaalkaasi wararka qaar oo aan lagu kalsoonaa karin waxa ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab jab aad u xoogan lagu gaarsiiyay dagaalka halkaasi oo ila wareedadu ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab kaga carartay meedad ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay kaga dileen hase ahaatee ma jiro ilaa iyo haatan warkaasi sax ahaanshiisa cid laga xiga karo oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka dagaalka maanta ka dhacay Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku soo beegmaya ayadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay laba jubaareen weerarada ay ku qaadayaan goobaha ay kooxda Al-Shabaab ay muddooyinkii la soo dhaafay isku soo curjisay ee dhaca gobolka Shabeellada Dhexe xalatole ayay ahayd markii ciidamada dadka deegaanku ay u daateen goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dhacda degmada Biyacaddi ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaana halkaasi labada dhinac in muddo ku dhex marayay dagaal toos ah oo la isku adeegsanaya rasaasta noocyada kala duwan ciidamada dadka deegaanka ayaana dagaalkaasi waxay ka sheegteen guulo intaasina waxa ay ku dareen warkooda in ay kooxda Al-Shabaab qasaare lixaad ay gaarsiiyeen